calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid kusoo dhawaada warka habeenimo calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gobelka furudaabo wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo jumca soo galayso qodobba xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah qarax ka dhacay magaalada muqdisho iyo sarkaal culus oo halkaas ku dhintay Abdirahmaan Cabdi Shakuur warsame oo sheegay in farmaajo dalka laga badbaadiyo hadii kale kuwa asiga garbihiisa joogan ay gacanta ka qabtaan ama beesha caalamka uu dhawarkooda ku jiifo ay gacanta ka qabtaan dalkana ka badbaadiyaan aan ku horeeyay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qarax ka dhacay qaybo ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya kaas oo geystay khasaare kala duwan oo leh dhimasho iyo dhaawac qaraxa oo ahaa nooca miinada soo boodada ah ee maalmihii dambe ummadda Soomaaliyeed lagu halakeeyay ayaa ka dhacay laamiga cusub ee degmada Daynele ee magaalada Muqdisho iyadoo lala eegtay sargaal sare oo ka tirsan militariga xoogga dalka Soomaaliya wararka ayaa sheegay in qaraxaani lala beegsaday gaari saaruf ah oo la socday sargaalka magaciisa lagu soo koobay Cali Bariis iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa kaas oo la soo wariyay inuu ku dhintay qaraxaasi iyada oo ay dhaawacyo gaareen askarta ilaalada ahayd ee la socotay sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo aagaasi ka dhawaaw qaraxa ka dhacay kuwaasi oo meydka iyo dhaawacyada ka qaaday halkaasi ilaa iyo hadda ma jirto wax faahfaahin rasmi ah oo ka soo baxday laamaha amniga ee dowladda iyo maamulka degmada Daynele ee magaalada Muqdisho oo ku aadan weerarkaasi loo adeegsaday qaraxa isla markaasina taliyahaasi sare lagu dilay Al-Shabaab ayaa inta badan weerarada caynkan oo kale ahay ka fulisa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kuwaas oo sii kordhiyay maalmihii lasoo dhaafay isla markaasina miinadani soo boodada ahayd ku cusbeed sanadkii lasoo dhaafay dhamaadkiisii iyo sanadkani isla markaasina ummadda Soomaaliyeed ayaa horay u ogeed in miinooyinkani laga soo dejiyay garoonka Aden Cade magaalada Muqdisho isla markaasina la arkayay in ay shabaab gacanta u gashay dhinaca kale Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame oo dhagta dhiigga u daray madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo waxa uu yiri farmaajo ciidankii 10-kii sano ee lasoo dhaafay loo diyaarinayay in uu amiso mas-uuliyadda amniga dalka kala wareegaan hubkii iyo agabkii loogu talagalayna in argagixisada laysaga dhiciyo ayuu maalin cad madaxdii dalka iyo dowlad goboleedyadii kula duulay wuxuu doonayaa waa doorasho uu ciidankaasi ku dhaco haddii aan la yeelina 2 sano oo mursal ula diyaar yahay ciddii diidana ay tahay cadow qaran cagtana la marinayo waxa uu yiri 3 tijaabo ayaa inqilaabkaasi ka hor istaagi kara madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee farmaajo kow in ragga xilalka haya gaar ahaan kuwa isaga la jira gacanta ka qabtaan dalkana ka badbaadiyaan isla markaasina yiraahdaan farmaajo ka joog dalka ha duminin ee badbaadiya 2 in ajnabiga uu dhabarkooda ku dangiigo ka diidaan isla markaasina yiraahdaan maya dalka ha duminina maadaama ajnabiga ay gacanta ku hayaan 3 in labadaasba dhici weydo oo halka dagaal ee u dhiman uu ku quus qaato oo isaga iyo intii markii horeba u diidanayd fooda isdaraan ayuu yiri halkaasina guul iyo guul darraba lagu kala baxo 3 tilaabo sida ay u kala horeeyaan ayay u kala dhib yar yihiin una kala sumcad fiican yihiin farmaajo wuxuu aaminsan yahay in propagandada CBB cid walba kula duulayo iyo lacagta uu ku iibinayo taageerayaashiisa dadka qaarkii in uu dalko idil ku qabsan karo waa halis dalkeena soo food saartay oo u baahan in aan iska badbaadinteeda wajahno ayuu yiri in aan iska badbaadinteena wajahno isla markaasina sidii laysaga badbaadin lahaa farmaajo si toos u wajahno ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame musharax xilka u taagan madaxtinimada qaranka Soomaaliya sida la og yahay filo Soomaaliya ayaa lacaga aad u fara badan ku bixisa baraha bulshada sida loo aflagaadeyn lahaa madaxdii hore iyo qof kasta oo ka soo horjeeda qof kasta oo yiraahda dowladda sidaan kuma wanaagsana waa ay khaldan tahay halkaasi ayaa caay iyo aflagaado loo marinayaa dhinaca kale xog culus midowga yurub cafiska janan waxay waxyeelo ku tahay dhibaataynta dhibanayaashii janan safiirka midowga yurub ee soomaaliya nicolas barlanke ayaa cafiska madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ee la xiriira cabdirashiid janan waxa uu ku tilmaamay guulo muddo kooban ahi safiirka midowga yurub ayaa sheegay in uu ka xun yahay dhibka ay dareemayaan dhibanayaashii tacadiyada loo haystay ee janan geystay arrintani ayaa imaanaysa saacado kadib markii maamulka farmaajo uu balad xaawo uu soo dhaweyn ugu sameeyey ninkii ay booliska iyo cadaaladda ku daba jireen muddo dheer isla markaasina shalay ahaa dambiilo qaran maantana uu yahay waddani nabad iyo nolol ahi nicolas barlanke ayaa waxa uu yiri waxaa ka fakarayaa dhibanayaasha dadka barakacayaasha iyo dhallinyarada soomaaliyeed ee hiigsanayay bulsho nabad ahi oo cadaalad ku dhisan oo sharciga loo siman yahay
ayuu ku yiri bartiisa Twitterka. Safiirka ayaa intaasi ku daray waxaa hubaa in kuwa ka fakaraya guulo aanay iloobin in bulshada u baahan tahay tiirar adag oo lagu dhiso mustaqbalka. Si kastaba ha ahaatee, qabyaaladda farmaajo ayaa dadka si weyn ula yaabeen isla markaasina in adeerkii shalay markii uu baxsaday qorshe ayuu ka lahaa. Waa dambiile ayaa la yiri. Amnesty International ayaa sheegtay in ninkaasu dambiile yahay oo shacab badan xasuuqay. Hase ahaatee, maanta wasiiro iyo adduun ciidan ah loo diray isla markaasina la soo dhaweeyey. Waa ina adeerkay maanta waa wadani, laakiin shalay markii uu baxsaday oo Axmed Madobe la jiray waa dambiile qaran. Ha la soo qabto booliska ku daba jiro, adduunka ha loo gudbiyo. Kenya ayuu daba dhilif u yahay, Kenya ayaa soo adeegsatay. Maantana balad xaawo ayaa lagu soo dhaweynayaa, doolow ayaa lagu soo dhaweynayaa, xamar ayaa lagu soo dhaweynayaa sidii madaxweyne qaran. Fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawanaysa calansida media ama aad ku xiran tihiin. Aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Muhiimaddayna waa in dalka uu noo hagaago, isla markaasina aan helno hoggaamiye daacad ahay ummadda u naxo. Haddii aad intaas nala fahantay, fadlan nala joog oo ku tixnaaw calansida media. Weerar culus oo lagu qaaday xeendaabka xalane iyo qasaare ka dhashay xilli farmaajo oo halkaasi ka wado shir hal dhinac ahi. Warar dheeraad ahi ayaa ka soo baxaya weerar hubiyaal ahi oo mar kale maanta lagu qaaday xeendaabka xalane ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, xilli madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday uu ku sugan yahay Afisyoone. Ila deegaanka ahi ayaa inoo sheegay in hubiyaasha ay gaarayeen ilaa 3 madfac, kuwaasi oo qaarkood ku hoobtay xaafadaha ku dhow xerada xalane oo ay degan yihiin ciidamada AMISOM, safaarado, hay-ado, sidoo kalena ay joogaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee farmaajo. Xeendaabka Afisyoone ayayna ku juraan, isla markaasina meel wax yar u jirta ayuu ku dhacay, dad shacab ayuuna ku habsaday. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in ugu yaraan 2 qof oo shacab ahi ay ku dhinteen hubiyaashaasi, kuwaasi oo kala ah aabe iyo wiil yar oo umul lagula jiray. Isla markaasina aabahaasi oo wiilkaasi gacanta ku haya ayaa hubiyaasi uu ku habsaday. Wiilkaasi oo aan umusha lagala bixin ayaa geeridaasi ku timid. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku sii daraya inay dhaawacyo soo gaareen ku dhawaad ilaa 5 qof oo kale oo ka mid ahaa dadka deegaankaasi ama ka ag dhow xeendaabka xalane. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa goor dambe tagay goobta ay ku dhaceen madaafiicdaasi, kuwaasi oo baaritaano ka sameeyey agagaarka xeendaabka xalane. Waa markii 2aad oo hubiyaal lagu weeraro xerada xalane tan iyo markii ay soo gaareen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubaland magaalada Muqdisho oo si weyn uga soo horjeedo hanaanka ay dowladda Soomaaliya ku wajahayso doorashooyinka 2021-ka. Madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee farmaajo ayaa tallaabooyin u jira halka ciyaalkaasi iyo aabahaasi lagu dilay, isla markaasina ilaa iminka wax tacsi ah uma dirin. Hase ahaatee, xildhibaan mahadsanaad oo markasta naqdiya marka weerarada noocan oo kale yimaadaan ayaa waxa uu yiri, markasta oo farmaajo xaaladu ku xun tahay xalane hubiyaal ayaa ku soo dhaca, laakiin markaani dhibanuhu waa Soomaali, shacab ahi waxba aan galabsan oo isagoo gurigiisa dhex xurda hubiya siyaasaddu hagayso dusha sare looga keenay. Waxa uu yiri, waxaan tacsi u dirayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan masaakiintii saaki halkaasi lagu dhibaateeyey isla markaasina ku dhintay, Allaha u naxariista ayaan leenahay. Farmaajo tallaabooyin ayay u jiraan, aabahaasi iyo cunugiisa oo musha ahi ee gacanta ku hayay halkaasi hubiyaha ku habsaday inuu u tacsiyeeyo ma awoodi karaayo. Si kastaba ha ahaatee, dadka siyaasadda daraaseeya ayaa si weyn ula yaabay maxaa markasta ku soo aadiya marka uu farmaajo xaaladda ku xun tahay in hubiyaal lagu soo garaaco xeendaabka xalane. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey shirka halka dhinac ahi ee ka socda Afisyoone, waxaa maalintii 4aad ka socda teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho shir hal dhinac ahi oo aan xiiso lahayn oo u dhexeeya madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta, madaxda maamul goboleedyada kala ah Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkaani oo bilowday maalintii Isniinteed ayaa waxaa looga hadlayay khilaafka doorashada iyada oo ay ka maqan yihiin madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubaland oo iyagu ka soo horjeeda hanaanka ay dowladda waqtigeeda dhammaaday u wado doorashada. Shirkaasi ayaa looga hadlayay sugidda amniga doorashada aan weli lagu heshiinin, waxaana warbixin looga dhagaystay guddiga amniga qaranka. Ajandaha shirka ayaa maanta ku qotoma arrimaha ammaanka ee doorashada, waxayna madaxda ku shirsan Afisyoone ay horey uga doodeen is afgaradkii lagu gaaray magaalada Baydhabo oo ay soo gudbiyeen guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka. Dhinaca kale, sida ay noo xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan wafdiga maamulada Puntland iyo Jubaland ee ku sugan wakiilada beesha caalamka, ayaa xilli dambe oo galabta ahi shir gaar ahi halkaasi ugu furmayay. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in beesha caalamka ay doonayso in marka hore la xaliyo tabashooyinka u dhexeeya hogaamiyaasha maamul goboleedyada ka hor inta aanay kulmin
farmaajo iyo madaxda maamul goboleedida. Dhinaca kale, Jubbaland oo ka hadashay heshiiskii Janan iyo dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka hadlay heshiiskii wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan uu la galay dowladda Soomaaliya iyada oo shalay lagu soo dhaweeyay degmada Beledhaawe ee gobolka Gedo. Wasiirka warfaafinta Jubbaland ayaa sheegay in go'aanka uu qaatay Cabdirashiid Janan aan wax saameyn ah ku yeelan doonin Jubbaland, welina mowqifkoodii arrimaha gobolka Gedo uu weli ka yahay sidiisii. Wasiirka oo wareysi siiyey BBC-da waxa uu sheegay inay ka war heleen waqtiyadii ugu dambeeyay in uu wada hadallo kula jiro dowladda federaalka Soomaaliya, hase yeeshee shaqadii uu ka tagay ay weli sideedii u sii socon doonto. Maamulka Jubbaland ayaa ku dheeraanin ka hadalka go'aankii wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan uu kula heshiiyey dowladda Soomaaliya, hase yeeshee shalay uu xilkii ka qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.